hay'ad khayriya ee laga leeyahay wadanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta deeq waxa ay ku wareejisay wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo ah gudoomiyaha guddiga dadka ka soo laabanaya dagaalada ka soconaya dalka Yemen si uu u gaarsiiyo dadka qaxootiga ah ee ka soo laabanaya Yemen. Yuusuf Maxamuud Yuusuf, wariyaha SBC, ayaa warbixinta warkan inoo eegaya. Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa maanta deeq ka timid dowladda Imaaraadka Carabta kala wareegtay hay'adda la yiraahdo Khalif bin Sayid Al Nahyan, taasoo dhan 420 tan deeqdaasi. Munaasabada deeqda lagu wareejinayo oo lagu qabtay dekedda magaalada Boosaaso waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin oo ka mid ahaa wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, agaasimaha ciidanka badda Puntland iyo weliba saraakiil kale. Cabdirashid Cabaas Cali oo ah wakiilka hay'adda Khalif bin Sayid Al Nahyan oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in deeqdani loogu talagalay dadka danyarka ah ee ku dhaqan deegaanada Puntland iyo weliba kuwa ka soo cararay dagaalada Yemen. Waxa uu sheegay in deeqdan raashinka ay ka kooban tahay ilaa iyo 420 tan, isagoona ballan qaaday inay sii laba jabaari doonaan caawinta ay u sameynayaan dadka walaalahooda ee dhibaataysan. Al Nahyan waa hay'ad khayriya oo Imaaraadka laga leeyahay. Waa mahad Ilaahay maanta waxaan soo gaaray raashin mucaawana ay inagu talagashay dowladda Imaaraadka, suurtaga Imaaraadka, iyo khaas ahaan hay'adda Sheikh Khalid bin Zayed Al Nahyan. Raashinkan waxa uu ka kooban yahay 420 tan. Waa raashin isku jira oo mixed food, waxaa loogu talagalay dadka tabaaleysan ee Puntland. Hay'addan ma aha markii ugu horreysay ay khayriyad noocaas ah noo fidiso. Wayna sii wadi doontaa. Wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha Puntland Cabdullaahi Xaashi Qoobdeero ayaa isagana dhankiisa ka mahadceliyay deeqdan ka timid dowladda Imaaraadka Carabta. Cabdullaahi Saalax Qoobdeero ayaa ballan qaaday in deeqdan sidii loogu talagalay u gaarsiin doonaan 9 gobol iyo weliba 4 iyo weliba 3 degmo oo ka tirsan Puntland. Waxaan u mahadcelinaynaa Soomaalida ah mas-uuliyiinta shaqeeya hawshan. Waxaan mar labaad iyo saddexaad u mahadcelinaynaa dowladda Imaaraadka iyo hay'adda soo gaarsiisay deeqdan cuntada ah. Sida la sheegayna maanta kaliya ma ahan horey wax soo bilow soo gaarsiin jireen. Puntland waa dad qari kara inay si ammaana inta wax lagu keeno si ammaana shacabka u gaarsiin kara 9 gobol iyo 4-3 degmo ay ka kooban tahay. Puntland ilaa 91-kii waxaa ku soo qulqulayay sida la socotaanba dad qaxooti ah oo gobollada Soomaaliya kala imaanayay. Agaasimaha guud ee ciidanka badda Puntland Kolonel Cabdiraxmaan Maxamuud Xaaji Xasan ayaa sheegay inay ka rajeynayaan Imaaraadka Carabta in Puntland ay ugu deeqaan deeq noocan oo kale ah, isla markaana waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay markaas garab taagan tahay walaalahooda dhibaataysan ee ku sugan deegaanada Puntland. Uu sheegay Cabdirashiid oo ka timid dowladda Imaaraadka, waxaan uga mahadcelinaa sidii ugu mahadceliyey, waan u mahadcelinaa mar labaad ilaah baa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaan u leenaa dowladda Imaaraadka oo walaalahaya oo deeqdaa ku deeqday iyo muasasada maartay Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan muasasadaasaa maartay alaabtan dadka shacabka reer Puntland ugu deeqday. Annagana waxaan maashta insha allah ku rajayn doonaa alaabtan dowladda Puntland uu wakiil u ka yahay hadda uu nala joogo wasiir xageenka wasaaradda arrimaha gudaha. Marka mar labaad iyo mar kaleba waxaan u mahadcelinaa dowladda Imaaraadka iyo hay-adda ku deeqday deeqdan joogtada ah oo ay siiyaan shacabka ee walaalahooda reer Puntland. Si kastaba ahaatee, deeqdan ka timi Imaaraadka Carabta ayaa qoysaska loo qaybinaya waxa ay noqonaysaa mid ka kaafisa noloshooda, iyadoo Imaaraadka Carabtana ay markasta garab taagan tahay walaalahooda dhibaataysan ee ku sugan gudaha magaalada Boosaaso iyo weliba deegaanada Puntland. Yuusuf Maxamuud, Televishinka Caalamiga SBC, Boosaaso.